warqadan oo kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug doctor maxamed nuur gacal ayaa fadhiyada baarlamaanka maamulkaasi afar kulan oo ka mid a looga joojiyey lix xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaas kuwaas oo eedeyn loo jeediyey qoraalka kasoo baxay xafiiska ayaa lagu cadeeyey in xildhibaanada laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen dastuurka maamulka iyo xeerhoosadyada golaha u degsan xildhibaanada laga joojiyey afarta kulan oo ka mid a fadhiyada baarlamaanka galmudug ayaa waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo xildhibaano kale waxaana sidoo kale laga joojiyey guno laba bilood ah oo ay qaadan jireen xildhibaanada ayaa waxaa lagu amray inay bixiyaan raalligelin iyo cudurdar qoraal ah inta uu socdo kalfadhiga shanaad ee sanadka kadib markii lagu eedeeyey howlgudasho la-aan xubnaha maanta shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa maalmahan aada u diidanaa shuruuc aan marin habraaca saxda ee baarlamaanka oo xoog lagu marsiiyey iyo qaladaad kale oo lagu eedeeyey inuu ku kacay gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya warqadda oo loogeysiiyey wasaaradda maaliyadda galmudug habdhowrka xogeyaha guud ee baarlamaanka guddida joogtada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ayaa lagu sheegay in markii loo adkeysan waayey falalka lidiga ku ah habsami u socodka fadhiyada baarlamaanka ee hor istaaga ajendayaasha fadhiyada sumcadilka baarlamaanka fidinta warar been abuura iyo markii uu arkay gaabiska waajibka xilka ay u dhaarteen xildhibaanadan uu soo saaray in xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin laga joojiyey ilaa afar fadhi oo ka mid a kulamada golaha ee laba kun labaiyo labaatan mudanayaasha laga joojiyey soo xaadiritaanka fadhiyada baarlamaanka ayaa kale ah xildhibaan cabdulaahi xirsi maxamed xildhibaan cabdirisaaq cabdulaahi xildhibaan cabdinaasir aadan cismaan xildhibaan cabduqaadir cabdulaahi briise xildhibaan mursal maxamed yuusuf iyo xildhibaan daahir cabdi shiiqow tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ay ku eedeynayeen madaxweynaha maamulkaasi inuu gudan waayey waajibkii loo igmaday islamarkaana uu jiro gaabis badan oo la xidhiidha howlihiisa iyagoona ku eedeeyey in madaxweynaha galmudug si weyn ugu mashquulsan yahay ka qayb qaadashada siyaasadda dowladda federaalka ah ee soomaaliya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.